حفلت سوين لو سوى قاسم يو لغو سو دوين يا حلبان قاسم علمي سيدا يا لغو قبتي مغالا دا كولومبوس وحايو حفلت دان وحا سوى بابلي ارور كسابق وعا ارور دان يرو او تاقن وادي قيدة بلشادة سوماليا دا قبلقا وحايو حفلت دا وحا كهد لقيبها بلشادة وحانا ديرد دا لغو ساري الرماها لحرير سوماليا يولي بادينا عيادة حلبان نادا ومركاسي لغو عدسة دي حلبان نادو ينا سيد دبا وغو اديغان دادكي سو دورتي ديغان ندي كي مادين او قاركو داي وچهايان حالة دا لحريرة اوارا ايا دباتو ينكلا اودينا عنباد دا لحريرة حفلة دان او اهيد متسي وين دادكو ايو حيسين ايان وحادنكو دا كاقيب قادن ايا حلبان عبد حريد او كمي دا حلبان نادا اقل كساري اي برلمان كا سوماليا ايا حلبان الدنيا شيق احمد او كمي دا اقل كهوسي حفلة دينا وحي ودعادة سيدة تن أجين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان مرتين شرفت حافلة عاكو سقيم كشي دمان تين قفل بميقام كيسان كو سلامي وحن عاو هل كانوا مادع لنا إلهي سوكين كيانكو عافمات خمنا دمان تين وحفلة تن قرح بلنكو سقيم كالني مركلوات وحاروانهم مادع ليو عدو البو أكقيب قادة حفلة تن آهدك وشرف بدن وانتان قفل قرح بلن سوكين تين قارهان وحاروانهم مادع ليو سابك dalay rada xafatan soo qab qabsay ee midalwaad madama ah halkan waxaan u maanay waxa weeye inaan soo dhameeyno xildhibaan qasim cilmi said xildhibaan welcome to Columbus Ohio xildhibaan u fadhiyay waaye wadankii Soomaaliya xildhibaanada deegaanka waxa iska noqon baxay xildhibaanka ayaa ka xafatan kanta soo dhawaada dhamaantiin again madama dad islaanahay xafadnada waxaan ku furanahay da quraanka kariimka وحلو يريا برادر محمد ديني on the stage وليالو وقت قاعد نغير قفل بلوت الرست حتى غير قصركم ما سنتين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من رحمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا إله مهد سبحانه وتعالى نبت قليو نحريس ينرورنا آت الدش صوبنه صلوات الله عليه وسلم وحامهد لأبيه إن بلنتن قبصنه هل كان اسكو ذنمانه نو او فيي محايل ان بدن عالم كدافيه سي مغاردن با ايا بلما بدن لها لكن انت ان لغارين قف اما لبا اما كلغود اما قيب كمدا اي وحكو دعال اله سامح له تسبح له السماوات السبع والارض وحمهد لابها سماواتك يا دلك اي تسبح سدان صبح والبا قلب والبا هبين والبا فيد والبا عشا والبا ارور والبا وإن من شيء أدون كان ما أجر شيء شمبردوشة يو كلون يو بني آدم يلان يجاد يبوبي يبيو إلا يسبح بحمده إلا يوتسبح صدان قال أول بسي إلا يوتسبح صدان إيا ذا تقان ولكن لا تفقهون تسبحهم إنكم بان نقرنا شمبرو سيوتسبح صدان أو ذا تسبح صدان وحنكسو كوبي xaldibaanka qasim iyo walaalaha kale iyo xaldibaanada kale dunida weerarka iyo walaalaha kale oo dhanba ilaahay ballan tii laga qaaday xisaabteedu adduunkana waa lagu arkay aakhirana waa lagu arkay waxaan ogahay diintuna ay nafaraysaa ehelka in la xiriiriyo raxmka in loo nuglaado muslimiinta iyo soomaalida ehel markaan iraado soomaaliya oo idil waa wada ehel qofka dhib maanta dhib uu haysto barrito inuusan dhibka haysan doonin oo la isku baahan doono qof kasto hadal xataa qofkaadan xuquuqaadan ma aragtay waxaad hayso ood siiso aadan hayn nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri kalimada wanaagsan oo arxanka iyo naxariista iyo xushmadda lehba waa sadaqo waxaan ogahay xildhibaan in boqolaal iyo kumanaan qof adiga iyo xildhibaan dunida iyo inta kaleba ay maalin walba idiin soo raadin doonaan أو إذا نبي دونان يا عبد الرزاق حريد وانا أركع سجن سنة ترك جزاه الله خير هذا اللي وانا أكسن قف كذا وح وح يعني وانوين ووين وكل جلي ماي وحد أكتهين قف كذا وح هاي سنة إلهك وقوق
أداد عاوي ما كرت إنا عاونته إلهي درتي أداد هل الشلين سين كرت إنا تسيسو إلهي درتي أداد حريرين كرت إنا حريرسو إلهي درتي أداد مالين وحسكي هنا إنا دقات أدب مالين أي وحسكا هايانا إنا تقرب استاكتو أدونك واحد كو بحثتنا بركادير هل كارات كو هيلي وحي كلانا قيامة هذا بحثن إن أحد جاس يبلنتاس أد حوجسان إنتي كرانكي نأة إلهي ريدن كل دورة إذا وحان شعلان لها إنا ذي لسو دويستان أنيقو كوها اللي يماجع سابك حلبان قاسم علمي سعيد وحلبان كمدا حلبان نادا دورة فدرال كي سوماليا ديگان دورة شدي سونا واقل مدو وحاسدو كلا عاوان لچوغا أولا شهيد دنيا شاق أحمد وأيضاً أهل دبانات كسوق شجبلان سدوا كلا ولال كي سنة الحرات وأصقنا سنة أصقنا لقصو دور تدريجان دور شذا قل مدو وحن فيليا وحدرامي كرتان دولة جوبلرية الصومالية معناها إليهين أهل دبانات ذي سنة ردا على كان فريق كم وقتا وأصدق حقوقه أهلا لما معمولوا كلا دوانا كسو كلا محام كدا كسو كيدا تاسو waxay muujinaysaa in nidaamkan federaalka aan qaadanay runaantii wax badan oo kala u laaban inuu jiro laakiin hadana waa system aan isla qaadanay muhiimna ay tahay in aan ku wada shaqeyno anigoo waqtiga oo aad u yar waxaan jalaan lahaa mar labaad in aad la soo dhaweysaan xildhibaan qasim xildhibaan qasim waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada columbus magaalada columbusna deesidaad hadaba ka aragto waxay caan ku tahay soo dhaweynta dadka mas'uuliyiinta maalmo iyo asbuuc ka hor baan sidaas oo kale mas'uuliyiin kale u soo dhaweynay caawana waadiga sidoo kale tan habeenada dambe hadii la yiraahdo ayaguna xildhibaanay mas'uuliyiin kale aanu filayna marka dhamaantiin waxaanu leenahay ku soo dhawaada magaalada Columbus waxaanu idinka filaynaa sidii walaalkayga ugu horeeyayba u yiraahday in dalka Soomaaliya meesha uu marayaan ognahay dadkii mas'uuliyiinta ay loo doortay inay tihiin ina liis maashada uu jooga meel ka wanaagsan aad gaarsiisan aad baan wada mahadsan tihiin assalaamu alaykum arrimaha Soomaaliya maanta dib baa ka jira weyn ogna wax socda in la taageero bulshada Soomaaliyeed ama waxay noqotay Soomaalidii dad aan isu heelinayn bay noqotay dagaal socda gobolay ka socda kuwa kale tan waa fiirsanayaan federalismka kulli anigu faan uma ahi ma aaminsani dad maxalli ah madaxweynayaal ah waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedkan iyo waxa dhan ay yihiin waxyaalo ay abuureen nimanka tigreega ahaa oo waddanka qabsaday Soomaaliya ay kala qaybiyay mustaqbalkan aan jecelahay in inta si dhaba dastuurka loo voodo oo loo qaado cod markaas dastuur fiican dalka loo sameeyo nidaam kala dambeyn loo sameeyo 17 madaxweyne inuu san yeelan hal madaxweyne yeesho dad wada taliya inuu san imaan hal in uu taliyo ummaduna ay noqoto ummad dad leh meel la isu raacdo inay noqoto anigu intaasan soo matqaana taageeraha waxaan kaloo idin kula dardaarmayaa waxaa jirtay dad Soomaaliyeed oo 1991 ilaa hadeertan xiriir qaxooti ku xareysan oo ama dhadhaab meel ay ka yimid dadkan maybe dadkan oo soo wada mareen meelo kamida oo wali meesha ku xareysan waxaa muuqata sheeko tiyo inay jirto oo ah ciidan Soomaaliyeed oo Eritrea la geeyay oo loo tababaray waddanka ciidanka isaga meeshaas waxaan ka baqayaa inuu noqdo xereedi qaxootiga dadka galay dhadhaab oo kale oo soo noqon waayay cabsi ka qaba sida daraadeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo idinka oo xildhibaanaba in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed la soo xareeyo waxaan hadda ognahay oo aan anigu ogahay 3500 askari baa la rabaa in la qoro dowladda qoreysa oo ama cidi doonta ha u tababarto ama imaarad ha tababarto ama masar ha loo qaado ama extaad oo la qorayo intii askari la qori lahaa mushaar la siin lahaa in inamada yararka oo caruurta oo meesha la geeyay mushaarkaas lagu qoray askartaas kuwaas lagu soo xareeyo waxaan kaloo jeclaan lahaa in ninka xildhibaanka uu la mid yahay Kongareeska Mareykanka buu la mid yahay Kongareeskan wuxuu sameeyaa bill buu sameeyaa wax la yiraahdo oo uu soo jeediyaa tal uu soo jeediyaa waan laga doodaa in awood loo yeesho in inta bill la soo jeediyaa lagu khasbo dowladda anuu ma dhihin mahay motion oo motionku mid lacag doona buu ahaan jiray oo ma rabaan motion ka hadli mahayo laakiin waxaan ka hadlaynaa biil ummaddu ay wax loogu qabto oo dan amooshin dadka wax loogu qabto oo sidaas kaleeto leeyahdo war askar intii la qori lahaa kuwa cusub ameerika laga keeni lahaa ilmahan eritrea la geeyo meesha dhooban intii macawis lay go'leh la dhihi lahaa la dagaal gelin lahaa oo kharash lagu bixin lahaa in iyaga la keeno oo la dagaal geliyo ayagu ay waddanka qayb galan dagaalkiisa marka
anigu arrinkaas baan kula dardaarmaya haddaad tihiin madaxda soomaaliyeed. Wax kale oo aan hadda aan tilmaami karaa ma jiro, waayo nin ciidan haysta inuu nin shibi la dagaal geliya oo khalad bay ku tahay. Nin ciidan haystana oo aan ciidankiisa haysanna haddana ciidan kale inuu yidhaa waa qoraya kuwii oo maqanna khalad bay ku tahay. Marka anigu uma arko siyaasadda soomaalida waan ogahay dhaqan bay leedahay oo ah ninkii hore wuxuu sameeyey waxa dambe ha la baabi'iyo. Dalka dadko dhan baa wada leh. Waddankan Mareykanka madaxweyneyaal baa yimaada, Republican baa yimaada, Democrat baa yimaada, ciidanka qaranka iska leh. Dalku ma tagayo, dadkuna ma tagayo, sidaa daraaddeed in la is ixtiraamo, la soo dhaweeyo. Wax kaloo aan dhihi karo lama arko, waxaan idin leeyahay soo dhowaada si kaliya laaba, waan idin garab taagannahay, waxaan rajaynaynaa inaad bulshadiin wax qabataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweyn kadib waa madaxdii Soomaaliya golihii sharci dejinta yuu ninkani ka socdaa. Wixii aan fari lahayn iyo wixii dardaarana dadna waa ka hadleen, annaguna wixii aan ka karnaan ka hadleyna haddii Alla idmo. Xilka ay leeyihiin baaba nagu filan, inta ayaga loo doortay oy leeyihiin hadday qabtaan waa nagu filanta, cid ay marti ugu yihiinna ma jirto. Waa xil loo doortay, shaqadana waa la kala leeyahay. Hadday sharcigana dejiyaan kulana xisaabtamaan hay-adaha dowladda oo madaxweynuhu u sareeyo, wasiiraduna u hooseeyaan, iyo ciddii kasii hooseysoo la xisaabtan mudanba, waxaan aaminsanahay dalku inuu hagaagayo. Dalku inuu hagaagana waxay keenaysaa inaan annaguna meel aan ku noqonno helno, kuwa joogana meel ay ku noolaadaan ay helaan. Waa la dhaartay baa la yidhi, waa run, waa la dhaartay. Laakiin waxaa loo dhaartay nin dhaar jecel ma jiro. Inay annaga nasabato bixiyaan bay u dhaarteen, inay wax noo qabtaan bay u dhaarteen, waxayna islahaayeen waxbaad ka bedeli kartaan Soomaaliya, sida aan anigu aaminsanahay wey, wayna ka bedeli karaan ayaga iyo ragga la midka oo ama gabdhaha la midka oo gudaha jirabo. Farriinta aan iyo talada aan siin lahayn waxay tahay in ay awoodda ay leeyihiin iyo sharciga dalka u yaalla ay ku shaqeeyaan, ay ogaadaan dibad iyo gudo shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba inay iyagu madax u yihiin, wayba og yihiin ay ku shaqeeyaan. Annaguna dalkii baan soo jallaacaynaa meel aan ku soo noqonno iyo aasaas ay noo sameeyaan oon ku soo laabanno, kuwa joogana waxay ku noolaadaan iyo hortabin fiican ay u sameeyaan. Intaas waa dardaarankii. Soo dhowow Xildhibaan Qaasim, xildhibaanka iyo senatarka kula fadhiyeen horey baan usoo dhoweynay, caawana way kula qabaan. Hadalka ha la soo yareeyaa la yidhi, ujeedka mar haddii laga hadlo hadalka badan nin badiyey ma dhammayn baa la yidhi, hadal nin yareeyeyna kama tegin. Xildhibaan Qaasim waxaa bulshadu ku taqaanaa adoo ganacsada ah oo ku guuleystay ganacsi guuleystay sameeyey, adoo olole galay oo olole guuleystayna way ku yaqaaneen. Waxaan hadda rajaynayaa inaad Xildhibaan waxqabad lagu barta aad noqotid. Maaragtay deegaanka aad ka timid dhibaato fara badan baa ka jirta, colaadaha ka jira, dagaal baa ka jira, dad shacabaho kale irdhayey la kala irdhayey baa ka jira. Qof kaaga haboon shaqadaas maanta inuu qabtana ma jirto. Marka ee la fiiriyo access-ka iyo xiriirka iyo saameynta aad bulshada ku leedahay, dagaalada ka socda ilaa balanbal, caabud waa dhabad ilaa saaxo, galisoo ilaa cadaado, dad kale oo malaa'iga oo kor ka imaada ma xalin hayaan, waa mas-uuliyiinta idinka ah, waxay sugayaan. Waxa kale oo jirta deegaanka aad ka soo jeedid, taariikh dheer dad leh oo Soomaali iyo adduunkaba kuleh baa ka soo jeeda. Dadkaas raadkoodii iyo sharaftii ay sheegeen waxaan rajaynayaa inaad kulligiin xafidaan oo ilaalisaan. Waqooyiga galbeed iyo gada, dadka ka soo jeeda nuuc kasta oo Soomaaliyeed, dadka ugu rikoorka badan weeye. Soomaalidu waxay tiraahdaa haddii lagu sheego waa la is-sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is-sheegaa. Yemimna wuxuu yidhi, nin ammaanti meesha riis nuugtay weeyaan, mid kalaa ka daba tira haddii ay ku moodaan kartaa laysku muujaan. Dadka deegaankaas danaha Soomaalinimada ay raadinayaan xaq fara badan baa kaga lumay. Cadaalad Ilaahay ma ahan, dadka ay ka soo jeedaan ilaa halganka Axmed Guray, Amiin Nuur, maaragtay
ila ma laga soo bilaabo aqoonyahankii ugu horeeyay oo soo America qaarada Afrika ka yimaada oo America jaamacad kaga baxay 1966 Ahmed Shirale Waahid deegaankaas uu ka soo jeeday aadan shirale jaamacadka Soomaaliga lagu hadlayo aan isticmaalo ninkii qoray baa ka soo jeeday bayloodkii ugu horeeyay Cali Mataan Haashi baa ka soo jeeday fanaanadii ugu horeysay Dareys Cabdullaahi Cali baa ka soo jeeday waxa ka soo jeeda een ma taqaana tirsi ma balahan oo soo koobi karo wadanka Soomaaliya asaga oo wuxuu leeyahay la arag ciidan lahayn af lagu hadlo aan lahayn wax scholarship aan lahayn macnaha jaamacada aan lahayn iyo system aan lahayn wax barash ee ofisadana looga shaqeeyo gumeysiga ka tagay luqadiisii Muhammad Saad Barqabsada wuxuu gaarsiiyay wadanka ugu qaarada Afrika ugu xoogga badan oo Nigeria kaliya ciidan kaga xoog badan tahay oo aniga jabti ka xoog badnay buu gaarsiiyay af buu qoray oo wuxuu gaarsiiyay 98 shacabka Soomaaliyeed percentage inay wax akhrin karaan waxna qori karaan wuxuu gaarsiiyay isqaan waxbarasho caafimaad free ah oo qofka hadii wadanka wax looga qaban waayo dibadda loo dir jiray wuxuu gaarsiiyay inuu jaamacadda ardada dhigata oo dhoomateega degan ay iskala siiyo bakad mari la siiyo America aan joogno taasi kama dhacdo historiga la qarinahayo waa idinka iyo wax lamid ah sugeysaan midda labaad sharaftaas iyo taariikhdaas inaad xafidaan oo aydnaan shilmaan siisan baa idin saaran waa mas-uuliyad culus oo idin saaran waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waqtiga ayaa kooban taariikhda iyo mas-uuliyadda idin saaran ma soo koobi karo way dheer tahay waan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu MashaAllah, MashaAllah. She deserves that, MashaAllah. Soomaalidu waxaan ila dadkuna waa xamdaaq. Xuluun waa xamdaaq. Waxaan idinka codsanayaa Soomaalidu aan u sheegay dhamaanteed waxa aynu haysano aan iimaansano dadka xildhibaanada ama wqooyaha laga soo doorto ama Jubaland laga soo doorto ama maxaan ku yiraahdaa Boorama ka yimaado Hargeysa ka yimaado xildhibaanada labada aqal ku jira maanta ayagaana matalan annaguna inaan iimaansano Ilaahayna karsaan karsiyo ayagana Ilaahay ha karsiyo inay Soomaali mas'uul yihiin waana maasantiin anigu mar rabbi aan ku sii dheeraado waxaan leeyahay wax kasta waxaa ka muhiimsan oo Soomaali wuxuu ah inaan ku fikiro inaan badbaadiyo tuulada aan ku dhashay ma badbaadiyo dadka Soomaali badbaadiyo ogaada tuulada aan ku dhashay inaan badbaadiyo haddaan ku fikiro ama wax u taro ama sadbasi u raadso haddaan Soomaali aan xal u helin ma badbaadi karto waa aqli beena marka aynu raadino si Soomaali u wada nabad gasho u kala nabad gasho wax caama oo maslaxadeena ku saleysan inaan ka shaqeyno waayelku waxa la hadalkiisa ka soo dhawaysaa gabadhii hadda hadlaysa waxay ka hadashay wax badan oo runa ku jiray laakiin ninka siyaasiga afkiisa baa anigu waa kala xanaya waa kala xanaya anigu waxaan leeyahay marka wax walba Soomaalidu waxa la gaari doonaa wax badan oo aan runahayn hadda buug baa la qoraa siyaasiyiintu waa u badnaadaan waxa la qoro waxa u badan kuwa dad kale isku dhibaateenayo ma jiro nin siyaasi oo qoray buug maslaxada iyo soo dhaweynta iyo muwaafaqada dadka islaamka Soomaalida qoyska wada dhashay nin buu ka qoray in isu keeno ma jiro laakiin 200 buug baa leelaya oo lagu kala fogeynayo la qoray wax maslaxadu kuma jiraan waa akhira beel waa dunya beel waa jariimad waa dhiig dad oo adug banaynaysid wax sahlan maahan waxaan leenaa marka Ilaahay aan daba qabto iimaanka Allah aan ugu sugo muwaafaqada iyo maslaxada Allah aan tuso xildhibaano inaan idin mahadinaan niyeysan inaan insha Allah aad baan u soo dhaweynayaa xildhibaan Qaasim xildhibaan Dunyo iyo senator Xareed saad u sheegteen horey in xildhibaan Dunyo iyo senator Xareed horey loo soo dhaweeyay si qaas ah u soo dhaweynayaa xildhibaan Qaasim aniga waxaan ku magac dheerahay Faadumo Salaad Maxamed baa leeyahay waxaan deganahay magaalada Cincinnati laakiin waxa magaalada Columbus degan hooyaday macaan iyo walaalahay background key hadaan waxin ka sheego waxaan ka shaqeeyaa I'm a professional I work in pharmaceuticals and I have a background in bachelor of science of chemical engineering and aad bay waxbarashada muhiim u tahay in ay carruurteena Soomaaliyeed ay waxbarashada ay guul sare ka gaaraan and also waxaan aad u soo dhaweynayaa wiilka hadda isku sharaxayo City Council of Columbus Ohio
أدبان أبو باهنها إن متلاد هي representation وين مركي تمادو ملها السرة عروتين الصومالي ده وح أدي أدتك قصة عي وحوي lack of representation lack of دت قرناء عروتين الصومالي ده باهي ذا قاس كإقبان مرك أنا جو أدي أد هذا القصة كوبايو وحنسي قاس السرة إن قصة دوينا يا حلبان قاسم إن شاء الله magaaladan ama regionka hadda soo socso hadda isku joogno shanta sano soo socota ama toban kan soo socda Allah waxaa mustaqbalka noqon doona way isbedeli doonta sababtoo ah kambaniyo badan baa u soo guuray sababtoo ugu soo guureen waxa weeye hadii taariikhdan dib ugu noqono kambaniga Legion Limited Brand waa tan noqday Bari and Bath Limited Brand waxa la aasaasay 1969 by Lex Waxner your Wertkis dadka Soomaalida waxay ahaayeen koorkii ugu weynaa oo kambanigaas gaarsiiyay $16 billion a year from 1996 to 800 million. 10 years later, we have $16 billion. Monty, Marky Limited Brand, like Bath and Body, what $46 billion worth. Large, like that, Herkes Garcia and a part down there with that Somali, the workforce, the warehouse. I did double, deep, I went to 2007, Columbus. Warehouse code magaalo waxa jirta land incorporated city of columbus waxa sameen landki qawana bay wada dhiseen ramel melbourne waxa jirta rocky bank leisure airport oo technical abandoned tahay maanta measures were one of the best logistic booming industry oo ku taale area da magaalada sababtoo ah so one of the public code the warehouse commission rather wild house way qod intaas lagban len laakiin ma isna representation and miski ku aan ku gaarno marka sidaas daraadeed waxaan ku ansanay inaannu istaagno xilkaas wadankan taariikhiga meel kasto adduunka laga joogoba in waxa xaq u leedahay qaatid maana qol ku siinaysa ma jirto we have a pool of talent magaaladan joogta marka sidee fuu anaku halka waxaan ku ansanay inaannu istaagno xilkaas is xilqaano oo aan xaqeena soo dhaxsano isbaat waqtiga iyo wal gaari and it's long overdue marka insha Allah waxaan waxa u taagnay xilka city councilka ina 2023 may 23 primary ga dhici doona so sidaas daraadeed waxaan rajaynayaa inay garab istaagtaan aniga ma aha waxa anaku dhan wada leenahay magac ahaan waa aniga laakiin waxa wuxuu waa baahi anaku dhan wada haysa way so sidaas daraadeed waa masuuliyad na wartaala in kaartii kubka in ka horeeyay ku dhacday gashan ku dhaceen maxaan idin kaaga baahanahay marka sidaas darteed hadaa tiin xildhibaanada 19aad waxaan idin kaaga baahanahay xildhibaano iyo xukuumad wada xisaabtamo oo si xaq ah u wada xisaabtamo aan xanaaf lahayn waxaan idinkaaga baahanahay xariirin la xoojiyo iyo xigmad ay ku dheehan tahay gobolada oo dhan iyo midanteeda waxaan idinkaaga baahanahay xureenta laga xureeyo nimanka xaq jirka ee laga saaro xuduudka Soomaaliya ee haddana bilaabatay dawladda iyo dadweynaha iyo mujtamaacan ay u istaageen qasin farintaas waa xil ku saaran saddexdaas iyada inaad qoratid insha Allah bidin la kari marka aad maasha aad tagtidna aad ka howlgali doontid ayaan ku aanweynahay kow oo ugu horeeyso wada xisaabtan xukuumad iyo xildhibaano taas oo waxana faloo yeelin raanti tan labaad aan ku leeyahay waxa weey dhamaanteen baa aan idin wada leeyahay kaba bilaaw aniga in aan ka gudubno midda ah tayda taas oo may ilmihii Maraykanka oo kale aan noqonay aan ka gudubno teeda iyo tiisa laakiin aan u gudubno teena waan filayaa marka aan u tilaabsanno teena waa socon karnaa meel baan gaarinaa laakiin nin walba intuu tiisa gabar walba intay teeda qolo walba intay teena leedahay meel ma gaarinaa insha Allah biidnillaahi alkariim walaal waxaan ku leeyahay soo dhawow hadal lays faraafid laguma noqdo kalaba taariikhda waa nin walba wuxuu qabtay wuxuu u galo way qori doontaa waa ka warheynaa waxqabadkaaga bisnisyadaada iyo hooliye aad hore u soo qabatay waxaan ku hanweynahay insha Allah mar haddii aad noo timaadaan aad na soo booqataan waxaan anaga isku dayeynaa bal ragga shaxda dheeraa waxay dhihi jireen kor joogtada wax walba aragtay yaa maadaama anaga dibadda hoolaha ka joogno dalkina aan dhex joogin wax badan ayaan aragnaa laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan wax kasta oo wanaag ah xeerino wixii xumaan aan ka baxno
xildhibaanka wuxuu ka tirsan yahay legislative-ka waddanka ama sharciga tiimka ka shaqeeya xildhibaanada. Shaqada marka hadda aan kugula dardaarmayna waxaa weeye waddankeena sharcigiisa wax badan ayuu qabyo ahaa. Dhowrka sanaad meeshay joogtaan waxaa loo baahan yahay sharcigaasi inaad dhammaystirtaan oo qabyada laga saaro. Adiga iyo xildhibaanada Duniyo iyo Senator Cabdirasaaq labada aqal meesha waa ku joogtaan. Marka sheega kaftan haddaan ku yara daro, maalin hore waxaan ka shaqeeyaa tiim waxbarashada waddanka joogo. Graduation baan qabanaynaa, xaflad qalinjabin ah theatre-ka aan ku qabanaynay. Marka waxaan usin idhaa aad u yeeritaan xildhibaano in kala soo qayb galo magaaladii. Marka waxaan ka weynaa xildhibaano qaybna gobollada bay aaday oo halgankan ay ku jirtaa, qaybna maaragtay qurbaha bay soo aaday. Marka xildhibaanadi meeshaan ay ku dhan yihiin, marka fariintan waxaa waaye, marka meesha waa ku dhanteen caawa insha allahu tacaala. Marka in sharcigaas la dhammaystiro, wax waa lagu dari karaa, wax waa laga dhimi karaa, amendment marka saa la samayn karaa, laakiin qabyadaas in laga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeedna marka sharci dan u ah oo dhammaystiran in loo suubiyo. Waxaana ka horreysay in ummadda la ogyahay waxay tahay allow naxariisi cabdullahi soodan timcadaa wuxuu yidhi hadaf baa dhismaha baarlamaan lagu hubeeyaa, hadba shacabka caynku yahay lagu hoggaanshaa. Shacabkeena Soomaaliyeed waa shacab muslima, diintooda islaam tahay, madhabkooda shaafici yahay. Marka waa ummad aad in sharci fiican loo qoro runtii aad u fududahay weeyaan. Marka insha allahu tacaala sidii akhyaarta hore sheegeen, waqtigan markuu dhammaado ama dowladdan iyo dowladda cusub iyo xildhibaanada in bedeli doono markay imaadaan, waxaa loo baahan yahay sharci fiican oo dhammaystiran inaa waddanka uga tagtaan. Haddii amendment loo baahdana markaas kadib ade waa waqti iyo ninkii nool. Marka waa kusoo dhaweynayaa, intaas baan oranayaa waqtiga yar. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xildhibaan kasta ama senator kasta baahida qaaska ah ee qofkaas isaga tirsanaya aniga ma aha Qadra Maxamed Shiraa. Qofka jooga deegaankii aad ka timid baahida khaaska ah uu tirsanayo, waxaa la idinka rabaa inaad si khaasa gacanta ugu qaadataan oo faylal u samaysataan. Baahidaasaa ku badan deegaanka aniga ka imaaday golihii sharci dejinta oo aad ka tirsan tihiin oo ah hay-adda dalka xukunta. Haddaa waxaan u malaynaa nabadan fanax inuu tilmaamay hay-adda dalka xukunta, iyada lama xukumee iyadaa dalka xukunta. Waxaa la idinka rabaa dalkiina inaad ku qaadataan wixii walaashay Safiya ka dardaarantay ha ahaato, wixii Adeer Xasan ka dardaarmay ha ahaado, wixii ninkan odaga ka dardaarmay ha ahaado, wixii isugu tagaysaa qaybta kore. Sistamka guud ee Soomaalinimada ah waa la isugu imaanayaa. Laakiin hadda waxaan ku heshiinay inaan Ameerikaad ka tagteen idinka, dad Ameerikaanaad tihiin, dimuqraatiyad baaxad leh ayaad u hesheen inaad nasiib u yeelataan, inaad sanooyin badan ku noolaataan ood aqoonteeda qaadataan. Waxaa laidinka rabaa aqoontaas iyo waayaranimadaas inaad xambaartaan, oo dhibka khaaska ah oo dadka deegaanadiina haysta inaad ka matashaan golayaashii. Markii qof walba aan xildhibaanada kalena ku baraarujisaan, qof walba markuu tiisa matalo ayaan tan guudna isugu imaanaynaa. Laanna dhowr sano ka hor waxaan isdhayaynay horumar weyn baan gaarinayo, si qarannimo ah baa wax loo riixi doonaa. Laakiin haddii dowladdii Soomaaliyeed ay ka maarmi weyday inay dadkii ku soo celiso gacanta shacbiga, inay u wakiilato, inay nimankii cadowga ahaa ay gacantooda kula diraan, inay runtahay inay fiican tahay, waa debate maalin kale aan ka doodi doono. Waxaan Ilaahay ka baryayna inay shaqeyso oo ina backlash dhibaato hor lagu noqono. Laakiin maadaama halkaas la aaday, waxaan aniga idinkula dardaarmayaa faylal inaad u samaysaan baahiyaha gaarka ah oo dadkii deegaanada ka imaateen qabaan. Xildhibaan Duniyo haddii deegaankeeda uu ka jiro dhibaato aan ka jirinin deegaan kale oo deegaanka Puntland aan ka jirin, deegaanka Soomaaliland aan ka jirin, waa inay iyadu u istaagtaa tirahdaa dhibkaas deegaankaasu ka jiraayo ayaa golahaanu biil baan baasgareynaya ayaa igu raacay. Marka waxaa idinka rajeynaynaa waqtigan lagu jiro xildhibaanadii baarlamaanka 11-aad qaybtii annagana matasha, wax dhiba ma leh haddaan annaga dhahno aniga matalaadii idinkaa tihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo intaan gabadha mikrofonka iigu imaan. Xildhibaan Qaas, nina aqaana ma aha intaan fadhiyo, waxaa laii sheegay inuu mar kaloo bas nala deganaa. Xildhibaan Qaasin waxaan ku bogaadinayaa oo ugu hambalyeynayaa waxaan hadda la sheegsheegayo oo la leeyahay
dadkaaga mataliyo gobolkaaga mataliyo ayadoo aanban macawisley la abuurin oo la dhihin qabaailkiibaaba dagaalamayo mas-uuliyaddaas la gaarsiin dadka inuu intuu soo fariistay interview inuu yidhi aniga beel hebel hebel dhahan matala runtii wax lagu qasban yahay hadday tahay inuu hebel hebel ku soo galo oo reer hebel hebel ku yimaado oo la qarinay isaguna inuu interviewga ka qariyo ma ah waa dadkiisaasna waxay ku farxayaan inay matalaad golihii ku leeyihiin soomaalinimaduna halkaasay ka imaanaysaa marka xildhibaan halkaas ka sii wad booqashadaada waad ku mahadsan tahay dardaar inkaasi ha idin galo walaalahay duniyo xildhibaan duniyo iyo senator xareed idinkana sidoo kale wabilaahi towfiiq si gaar ah yuu aniga ii matalaa oo aniga kursina caawdaagu ii yaallaa midna dhabad buu ii yaallaa dhabad baan ku soo kora marka waa xildhibaankayga dhabtaawa xildhibaankayga dhabtaa waa sida gaarka ii matala runtii sharaf bay tahay inaan caawa halkan wax uga soo dhoweeyo midda dardaaranka waxa weeye soomaaliyay laga bilaabo xildhibaanada caawa halkan fadhiya iyo senatarada ilaa iyo madaxweynaha golayaasha xildhibaanada baarlamaanka golayaasha wasiirada ilaa heer madaxweyne heer maamul goboleed dadka soomaaliyeed waddanka xaq bay ku leeyihiin ilaahay baa ku beeray bariga afrika ilaahay baa kuwa halkan jooga iyo kuwa xaggaaba xaqbaa waddanku ku leeyahay annaguna xaq baan ku leenaa haddii aanaa taageerin dowladnimada dowladnimadu waa dalkii iyo dadkii oo la ysku daray haddii aynaa taageerin oo inteena halkan joogta intan qamqanba aanaa taageerin horumarna ma gaarayno dowladnimaduna ma guulaysanayso sidaa darteed waxaa ina ka codsanayaa anugu ma raba dardaaran sharciyada ha la dhammaystiro doorasho hal qofa iyo waan ognahay waxaan suuroobayn ma suuroobayaan hadda wallaahi waa ognahay doorasho hal qof iyo hal coda afar sano cid ku qabanaysa soomaaliya ma joogto wax badan baa ka dhiman soomaaliya oo laysu keenaa ka dhiman tirakoom risma in la helaa ka dhiman soomaalidu waa ilaa qowmiyadda soomaalida ilaa konton milyan waay in laysu aruuriyo oo laysu keenaa ka horeysa marka waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada aan taageerno aan wada jirno aan kuwaan taageerno markay qaadaan matoor yar ama dugsi ama qalabka isbitaalada oo ay geynayaan oo ayagu qarashkooda ku qaadaan oo ay qalqaalo u tagaan waa markayna soo dhahan 10,000 iyo 20,000 oo lagu dhiso lagu maalgeliyaa la rabaa aanu hurno sidaa aan ku taageerno aad iyo aad ba umahadsantahay in bulshada loo khaadimo oo loo adeego waxaa la yidhaahdaa public service-ka waa arrin honorable ah arrin sharaf iyo qiimo leh waxaa la yidhi waari maysida warha kaa haro soo maaha in bulshada loo khaadimo oo waxyaalaha lafdhabarka ah ee aasaasiga noloshooda u ah innagoo dhan waxaa laga yaabaa dad badan oo dhallinyarahana way joogaana waan arkaa laakiin ubad iyo caruur ayaan haysanaa hantida dadku leeyihiin waa ubadkooda weeyaan noloshii aasaasiga ahayd u baahnaayeen in loo sameeyo waxay ka bilaabataa qaanuunka walaalaha marka sharci dejinta ee halka nala jooga annagu nasiib u yeelanay gaar ahaan aniga inaan wada aqaano la shaqeeyo saaxiib nahay senator xareed iyo walaakeen kahan honorable qaasim cilmiseed iyo walaasheen duniyo senator xareed oo dhowr jeer sii noqday oo soo noqdayo muddo badan maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha kaloo ka siman yihiin walaaluhu waxaa ka mid ah in intii jagadan siyaasadda iyo sharci dejinta aana gelin ay ahaayeen xubno firfircoon oo bulshada u adeega wax wanaagsanna u qabto waxaan ku soo koobayaa marka aniga ma rabo inaan ku xadgudbo waqtigii la qabtay tilmaanta aan idin siin karo waxaa weeyaan waxaad wada ogtihiin nidaam mar walba waxaa la weydiiyaa magaalooyin baa wafdi wafuud ahaa timaado oo adduunka o dhan ka kala yimaada aniga laftigagana marmar baan safar aadaa nidaamku dadku ku shaqaysto waxay iyagu degsadeen weeyaan matalan magaalada muqdisho oo kale xildhibaano qaran baa tihiin dadku maxay u baahan yihiin waxyaalaha agaasinka ah aasaasigay u baahan yihiin nolosha biniaadamka u baahan yihiin waxaa weye deganaansho nabad waxaan wada garanaynaa laakiin sharciga haddii la sameeyo oo in lagu xadgudbo wax la isla wada qaatay ay noqoto halkan soomaalidan joogta sharci kuma xadgudubto way u wada hogaansan yihiin soo maaha waxay bulshada isla wada qaatay bay dadku u hogaansamayaan arrinkaa sharciga inaad dadka constituentiska idii aad matashaan uga faa'iidaysaan loo sahlo nolol iyaga iyo ubadkooda iyo mustaqbalkoodaba saameynaysa oo maxay tahay
wax wanaagsan oo siiba galmudug ahaan mudan cilmisaad hadda deegaankii hoose magaalada liyada balanbale waa loo sameeyay baan maqlay cadaado sidoo kale inkastoo oo gaar ahaan shakhsiyan aniga 12 mudane oo degmo yar oo inay ku qaadi kartaa inay ku saleeyaan ahayd baahidooda ninka miyiga ka yimid ee arisita inuu iibiyo rabo inuu u helo khidmad anfacda badeeca caruurtii ubadkiisu u geysta saami karto qaanuun maxay ah ayaan mudanahay inaan sameyno oo saamixi karta accesskii caafimaadka iyo waxyaalihii nolosha aasaasiga ahaa saameyn lahaa maxay noqon kartaa sharciga sharci dejintu ahmiyadda ay leedahay ma rabo inaan waqti ku dheeraade waxaan tusaale idin ka siinayaa gabadhii hadda tirim scenario baan degan halkan ka hadlaysay gobolkan oo haayo markii la aasaasay 1803 bay ahayd baan u maleynayaa xuduudda wabiga Cincinnati mar way one vote hal cod ah ayaa farqi wuxuu sameeyay ah inuu gobolkan noqdo wada gobol slaveryga oo leh macni guume dadka la adoonsado inuu noqdo iyo inaan noqon hal cod oo kaliya ayaa farqi sameeyay Kentucky waxay ahayd slave state Soma Ohio hal cod oo kaliya ayaa farqi sameeyay sharcigu marka in la dejiyo xoog loo yeelo dadku ay hoggaansamaan waxa weeye farqi weyn baad sameyn kartaan wana aaminsan inaad sameyn doontaan Allah idin ku asturo aad baad u mahadsantihiin waana ku faraxsanahay inaad soo booqataan waan idin hambalyeynaynaa Allahna idin ku guuleeyo waa mahadsantihiin waxaan kala rabaa walaalihii soo agaasimay xafladan aan hilmaamay inaan u mahadceliyo gudigii soo qabanqaabiyay oo xafladan sharafta leh walaalaha lagu soo dhaweynayo soo qabanqaabiyay idinkuna ajir iyo xasan Allah idin ku siiyo aad baad u mahadsantihiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaah nin waliba qof waliba wuxuu tilmaamaa anigu suldaan Soomaaliyeed maadaabaan ahay dad ballaadhan aan suldaan u ahay waxaan rabaa halkan inaan xildhibaanka xildhibaanada iyo senatorka baan fariin ka furo nin waliba baahida uu qabo tilmaamayay waxaan qabaa maadaama tiin xildhijiyaashi anigu gobollo waxaan ka imiyaan wax maamulayo dowlad federaal toonaayeen gaarin laakiin shacab ismaamulay oo iyagu si xil qaamay ay degan yihiin waxaadna moodaa shacabkaas shaqada ay hayaan inay shaqadii senatorada iyo xildhibaanada iyo xukuumadu ay lahaayeen inay tahay aan cidina u ogeyn annaga Ilaahay baa wuxuu nagu beeray bridge Soomaaliya iyo Soomaaliland isku xidho waa labada anigu aan suldaanka u ahay marka waxaan jeclaan lahaa bal gobolada SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn in xildhibaanadu bal sharciga laftigiisa ka eegaan oo bal in halkaa maamul yahay u baahan yihiin in halkaa idinkuna codkiina ka dhiibataan oo nagu taageertaan aad baan u jeclaan lahaa gobolka Banaadir laftigiisa anigu aan suldaan u ahay waxaan jeclaa isaga laftigiisa baahida uu qabaa waxaan jeclaan lahaa iyadana bal inaad codkiina ku biirisaan oo aad iyadana bal dadka halkaa degan xuquuqdooda siday u heli lahaayeen ay aad ka shaqaysaan oo u guntideen aad baan idiin salaamayaa xildhibaan Qaasim soo dhow baan leeyahay fariintaana inaad naga ajibtaan waa aad iyo aad baan u qudareynaa ma aad iyo aad baad u salaamtay
حانو يستاجي سيدي داتكي هربا أما حفلت دا وجدد واحد إن أنسو دويو مركة كوبان حلبان قاسم المسيد وحفلت دا سودوين تيدا شرف كيدا منان تيدا يابابل كيدا إسكالي سودو وان لايحي حلبان وحان كرو مطلبا يغل كسو دبدوين إياه لبدا مسؤول دنيو شيخ محمد يا سناتر عبد الرزاق حريت مرحبا سودو وان لايحي هذه كنا انت سدان سودو انت يا مهدعين انت وقدبه أنا هذا الكلام دريه وحال قدر لها وكليها صومالية وهذا لوجه اللي أنا وحنا قبى مجري الصومالي ما دواجره كل كيس صومالي إنه واجره لكن واحد كلو جره أنا قيمه مغضان وحنا سهولة هاي أنا ودولة بان ليش صوشقي لكن دولة بان لما صوشقين هبل واحد سمين دبوريان يا صومالي وترى هذا أنا وتيين دبوريان شتى واجب iga mana aha ama waxa kale loo isku xanto ama qabyaalad ama qabiil shuruudaha ilaahay taas ay inuu buuxin jirtay waxa ka dambeeyaa waa wax caata madan marka caatadaas waa ku qasbanahay in la yamyamo xaqii nabadda xaqii dhaqaalaha xaqii siyaasadda laakiin waxa ka daran inagii la rabay inay yeynaa gidigeen saysana dawlad goboleed federaalkii marabo federaalkii dowlad goboleed marbo hebel baad dowlad goboleed xukuma waa nabaxay waa in la xayriyo madaxweynihii yimid ciddanada maaha waa tuugtuug dhalay waan mashquul ku wadana taas marka waxaan dhihi lahaa maamaayo yar baan ku soo koobayay anigu baadiyaan ku dhashay meel heer fiican ku soo gaaray ilaa 12 jir marka maamaayo baadiya waxaa jira nin baa nin ku soo hoyday ninkii baa wuxuu siiyey badu degan wax yar oo cuntaa oo ninkii saluugayo markuu u keenay uu kibab ku bilaabay wax yar baa qaad markaas uu wuxuu yahay shaydaanku uu kula cunayne ma bisinka qabsad xoolahan iyo shaydaanku dilna meesha kuma jiraan ani shaydaan waxa ku dilo halkaan kuma jiraan halka dawladnimo lagu dirilaa ma taal maamul lagu dirilaa ma yaa dhaqaale lagu dirilaa ma yaa waxa weeyaan wax in la kabkabo oo iimaan lagu kabkabo sabir lagu kabkabaa Soomaaliya ka jira ninkii madaxweyne ka abuuna wax ma haye magac weeye kuwa xildhibaanaduna wax ma hayaana magac xildhibaan weeye kuwa goboladu qoysas la magacaabi bay dhex taagan yihiin oo ayaga lagu dirilay marka waxaan intaas oo dhan ku soo koobayaa anoon muraalkayni ka dilay waa waxa jira ha laysu dulqaato waxa weeyaan dowlad wax xaafleeyabaya aan la shareeyo haqatooyaha lagu la shareeyo dulqaad ha lagula shaqeeyo taa intaasa lagu harhaya waxaan taaban lahaa dad badan baa waxay sharaysteen qabiilka la hubaynayo way sharaysteen somaali badan waxaan filayaa ninna ogadiisa biyo kama hadlo ninka dalka madaxda ka iyo dadka ku xiga wax ka fiicanay wax ku qabtaan haday heli karaan ma sameeyeen duruuf baa la gashay inay cido hubeeyaan ilaahaas la bari waxay noqon doon shacabka oo dhaqday dhameeyaan ma iyaga isku jeesan ma dowladdu ku soo duuli ma sidii hore bay muxuu ahaa xabad lama ogaan marka waxaan dhihi lahaa waa soo gabagabaynayaa muxuu ahaa xilli baan soo dhowow mas-uuliyiinta kale oo sanatarkii xildhibaan ku soo dhowaada idinka laftiinuna soo dhowaada hadda meesha fadhiya waana idin salaamahayaa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan akhyaarta dhallinyarada xafladdan sharafta la soo abaabulay ururkan sabaak maasha allah caawa igu horeyso kulli waa urur siyaasi ahaan u malaynayaa waan u mahadcelinayaa kulligiin dhammaantiin intaba kasoo qayb gasha xafladda gabdhaha wiilasha odayada dhallinyarada xafladdan caawa waxay ku socotaa walaalkeen xildhibaan qaasin soo dhowow annagu waxaan ahay reer Columbus waa gurigayagi maasha allah ku soo dhowo Columbus ohio xildhibaan qaasim waa xildhibaan ugu qaali ah hadda isma aana baranin xildhibaanada waxaan ka mid nahay federaalka waxaan isla joognay soomaaliya waa isla shaqaynaa waa isku wada xirannaa xildhibaanada oo dhan xildhibaan soo dhowow midda aan rabo
inaan adigu idin kala dardaarmo dib idinkugu soo celiyo waxa weeye far kaliya fool ma dhaqdo haddaad filaysaan all the problems of Somalia ka jira xildhibaanada ultee COVID ma dhacayso taas waxaa la idinka rabaa xoogiina aqoontiina xoolihiina taladiina dalku waa dal ka soo kabanaya 30+ sano oo waxa la yiraahdo civil war ah inta ka badbaaday burburka Soomaaliya waa intiinaan inta la midka ah oo chance-ka u heshay inay ilmahooduna ay waxa la yiraahdo iskuul fiican iyo waxbarasho fiican u helaan ayaguna ay helaan dad fara badan aqoonyahanada halkan ka hadlay muhiimaddu waxa weeye qof walba anaga inaga mid ah oo ku nool Columbus Ohio ama qurbaha in general waxa uu dalka ka qaban karo qofka dalka gudihiisa jooga ma arki karo waa laga yaabaa dad fara badan idinka ka dhaqaale badan inay dalka gudihiisa joogaan laakiin kuwa baraarugsana example in baan siinaya waxaan aqaanaa dad ganacsadayaal ah oo dhaqaale fiican Soomaaliya ku haysta oo biilka waalidkood gabar warehouse joogta ay bixiso taa micnaheedu waxa weeye doolarkiina halka doolar dirtaane wuu ka qiimo badan yahay qofka waayo oo kuma baraarugsanaba waxaan u baahanahay marka inaan mar walba ku xisaabtantaan backbone-ka aan u baahanahay anagu inaan helo adigu idinka imaan karaa marka laakiin haddaan backbone inay jirin qof wax qaban karaa ma jiro annaguna kii aad habaareyseen oo lahaa baarlamaankii 10-aad iyo baarlamaanka ayagu ma raacaynaa laakiin haddii aanu helo support aan adinka idin ka helo we can do better taasaa looba waqti waa dhammaaday waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo xildhibaan Qaasim Cilmisaad waxaan rabaa in la istaago leela soo dhaweeyo xildhibaan soo dhawow Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أنت أكدب آدي آد بعد ما هتسنتهين وقتك هنا قالقة وهذا صهرة إن نسوله ويسانانيه ولا رهيبة يوم ارتشرف تبضا وأغهي مريكا حالة سوى الله صلى الله عليه وسلم نايت mooni shaqo jirta qof 5 ka ay qof 6 ka ah waa mahadsantiin hal habeen iska dulqaata wali waqti waa yar iyo waa iska ilaban aan wax xafladaha 1 o'clock iyo 2 o'clock ayaan ka tagi jiray intaas markaan ka soo baxo wixii fariin la waa qaadanay kaftan yar baan rabaa inaan Xasan iyo wax yar ilaahdo horta xildhibaanada kaliya ma aha mas'uuliyiin nin walba waa mas'uul halka fadhiya iyo gabar kasta sibo in mas'uul u yihiin waxna marka waa wax guud waxna waa wax maaragtay ah dowladan dowladnimada Soomaaliya marka la dhaho adeer daahir shire waxa uu sheegay waa sax wey mas'uul waa jiraa dowlad xoog badan oo Soomaaliya oo dhan maamusha oo Afrika ugu xawood badan bay ahayd ninkii marka soo joogay dowladu ma arko waxaan xildhibaanada ka nahay you're right waa runtis waa sax wey laakiin wadanku macnaha dib u heshiisiin ereyga ah waxa weeye wadan jiray oo burburay oo misana dib dadkii loo yageelay loo wada heshiisinayo anagu marka waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano qofkana waxaan rabaa inuu qalbigiisa iyo moralkiisa iyo maskaxdiisa iyo siniya uga shaqeeyo anagu ama anigu aan israahay runtii intaanan kursigan qaadan baan waxyaabaha charity-ga ama community-ga ah aan aad uga soo shaqeynay insha Allah waxa ka dhimanna waan u shaqayn doonaa waayo qofka hadduu kitaab maro ama kitaabkaas uu ku noqonaya ama si Ilaahay
كوغيي بو اوغو شقين دونا ان شاء الله وانا قسمه بن ادم بانو خلد وا دعايا وحا كو سوارتي انغو دلل بان وحن مامولنا وحن يعني معنا متالنا مامول غوبليت مركه فيدرال كلا سو تكو مامول غوبليت كي لفتي سينا 4.5 وقبيل بان متلا ان سومالدنا دهيدا 4.5 في قبيل وحكو قيبستاي عندنا حد عيد مديديس انو قف كو قبيل كيسي وحسي والله او مركان بارلمان كفدينو قبيل بان متلينا نيمبا اني سو اكفريستاي اني اقون خليبان انو نين لا شيكيسن هي مركا سوري وري ادق مخا هيد بير بوقت من هندو دعو اني ورلو رعانو منا 20 تين كان بناك اوتال سو يما يقال لكن انو واخان مخا هيد بير مركا وحان كوري وقت دعبانا abaar ramaan ki dhacisa marka wuxuu yiri war dhac hayayid buur waana ka dhabasaga moqta waxa ku warbanaanka noo soo bixay ana ku baray waxa hayayid ya ninkii inta yaabay buu yiri marka fariisii meeshan ku heshiinay wuxuu yiri marka magacaaga iyo taleefankaaga si magacaayga hadaa rabtid ku siin maaye xilli baan war dhac ku qoran ku yiri taleefankaaga xilli baan war dhac ku qoro because asoo adan marxaan waayay qaan moqta marka uu ku qortay jasiiro oo aan deganaayo meesha markii election ku socday xog ku socday marka horey xilibaanka uga dhacay bisaasan qaar baa baan ku yiri dadka garadii fi matalada saxda haysaas uu Soomaalidu waxay ka xashooto maaha waxa ku soo haray in kooyad baarlamaanka ay tumnaad oo la habaaray waxa habaarkii uu ugu dhacmay wuxuu san ugu dhacin badin sheegaya waxaan wax qadaran bayahay qadar Ilaahay ku socday bayahay hada qadarti qadarti habaar anaga na habaarinne qadar miyad cilin kartaan waa qadar qofkii soo bixi lahaa uu soo baxay qofkii rabuu cal safay xasan sheekh ba soo baxay oo mar labaad ku guuleystay no one expectation kuma hayn asaga ma tamad xweena asaga markii la shaqeyno macuus leeba ku saartay xasan oo salaadiba si ku qabtay loo tukada anaga ciidan Soomaaliya oo awood leh oo shabab iska dhicin kara maanta ma jiro macuus leeydan la shaqeynada waan aragtay hadda gobolka gudo baalka la dhig jiray Hiiraan dadkiisu waa iska bidhiyeen waan xoreeyeen gobolka gudo waxaan rabaa marka gobol galmudug oo Dirislaa iyo Shabeelaha dhexe ayaguna dadka jooga qabiilada inay iska dhiciyaan anagu waan hadalnay ee nuqoyiga galgaduud de qabiilku waa iska riix waxa la nimankii hadee uu suldaanku naga la joogo aqraabada ahayn hadii la hubayaa la yiraahdo kama xildhibaano idin tala anaguna ciidankayaga waxay waa diyaarinayna hadii dawladdu noo yeelato macuusley waa noo joogtay waa galayna dagaalkaan dib bal horta adigu sii socda realityguna waxa weeye in ciidanka eritrea joogo kale meeshan horta meel ciidan looga hadlo ma aha anagu hadee anagu hay'ad sharci dejin baan hay ciidamada iyo shaqo kuma lihin laakiin ciidanku ciidan tira badan wey ciidanku markuu iimaanayo dalkii la keenayo askarina wadahan jirtay sarkaal waan jirtay logistiku u baahan yahay saadkiisa dhana loo dhameystiro loo baahan yahay hubkii in loo dhameystiro u baahan yahay baabuurtii qalbkii tignikada ciidan cir dhul bad weeye waxaas oo dhan buu baahan yahay isnad easy marka imaantinkiisu kan la qoraya lafti sanadaha noo sheegay haddii aadaas la shaqeyn jiray 3500 oo 3500 in la qoran rabnaa waaba wax fiican ayadana taas waa intaas waxa idin soo haray gruubkiina dhalinyarada horta way idin fahmay caawayto qoladii bedel leeyd waliba aniga garcada 4.5 ugu soo aado anaga nagu baraati garaynaysaan baraatigi Somali American political action community macnaha waxa way waa tareerin baad nagu maraysan anagu waxa rartan inaan nagu ilbaxsan welcome soo dhawaada wadin wadin ka xaynayna warka garcada soo diyaar garow intaas waa intaas aad iyo aad baad u mahadsantiin khiyaarta hadal waxa la yiri nin hadal badiyeena waxa yiri kama tagin nin hadal yareynayna ma wada maxaal dhahaa ma wada dhihin hadal hadal yiri anagu dalkii waad ogtiin xaaladiina cid cid waa ka warqabtaan xataa markii aan fadhino baarlamaanka life buu isaga jira waad iska garanaysaan hebel wariya saas u lahay maxaa hadli weyday bay ku leeyihiin moqta war hebel ka laftiisana la socon baa wuxuu lahaa anoo fadhiya reality because qofku markuu wax macnaa nuxur ka leeyahay interest ku noqon kartaa moqta dad badan baa iska hadlaya moqta laakiin reality waxa weey dalkii maalinba maalinta ka dambeysa dalkii waa ficnaanaya waana siis waana soo socdaa aan u duceyno isku niyad noqono anagu kaliya personal xilibanada ila mida waa kala daran yahay anagu waxaan matalnaa beelo 40 sano konta sano dagaal ku jiray wax qabad ka horreeya ay u baahan yihiin maxaa weey sida dalkii Soomaaliya u burburtay bay u burbureen
وحقبت كأوري وباني وحوي النبض هرت وين نبض لك هنا نبض لك هنا وين وأنا نبض داس تدك دجان كدرس كان هاي كشقينا نبض داس لمبر وان أنا وخذب كيو كاسوي لمبر لبو وحوي إن لبا ورجريه ولا إن با ورجريه لين يرضى لين يرضى سيلو إن با ورجرينا يا قفكي وحبر شرها وإن للراديو قفكي شقرها وإن للراديو كي وحبر شدك ساقدي إن لسوع اليو كي دقن علين وبان إن لين يرضى لين با ورجريه أنا وخذب كيو كلامات waxa ku soo haray anigu mushaar kan qaatay wa maalmahan kan min garanayay baan balan qaaday inaan dhibo xogaa dhowr bilood way igu tagtay laakiin jana wari hadii la bilaabo way waxa uu qofku waa inuu hadduu balanta uu qaaday uu ka soo baxaa jana wari odayaashi saakan la kulmay oo adeer uu ka mid ahaa oo u sheegay jana wari laga bilaabo horta mushaarkii waa bixinaya wax badan ma waa 3700 aniga qaasin oo kala marka joogo ninki Soomaaliya local iska waa wax badan laakiin wax badan imaa fersi dhay oo bishii kowda waluu sanay dhaafin waya askarigi iyo guriga ichaarkiisi laakiin guriga ichaarkiisi waa meelaysan karaayo mushaar halkaan ka qaataan xagga ku noolahay waxa idin soo hartay marka waxaan rabaa inaan wax barasho kaliya ku bixiyo cid kale wax ka siin baayo laba iskuul oo ay calaamadsan oo macallimiinta si macallinka 300 ama 200 konton buu qaadanaya 300 hadaan 10 macallin yar gareeyo waa 3000 ki 700 dheeriga anigu ma balhiiba baarlamaanka uu ansixiyay darawalkana 300 buu qaadanaya laba askariina oo lagu ogol yahayna min 200 min 200 bay qaadan 700 anigu ma bilibo marka dadka ila jooga iska leh 3000 marka anigu waa banaanka waxa idin soo haray realitygo intiinan qof walba haduu hal arday oo dhalinyaro ah oo wax baranaysa oo scholarship ka bixiyo meeqa qof baatin ugu yaraan 100 qof baatin minimum boqol qof baad wax bari kartaan realitygu marka waxa way dadka dhalinyarada ah oo la imbaro wargareeyo hadda groupkan oo kala wax weyn bay taraysaa waxaad ku mahadsantihiin abaabulka aad abaabusheen oo ururkan aad suubisheen waxaad rabaa inaad marka siyaasadiina inaan ka dhigin local adigu halkan aad idin local waan isgaranaynaay localka inaan Columbus ka dhigin dalkii aad aadaan oo soo dirtaan sida wax oo kale hadda kor aad u soo dirtaan soo barlamaad soo dhaqo don't give up insha Allah ta'ala inaad maaratay timaadaan oo dalkii timaadaan oo aad maaratay siyaasadda saad halkan involved ugu tiin aad ugu involved garaysaan si dalkii aniga ninka odagahay aan idin sheego kale aanan meeshii wali u fadhine dadna bedel karo jiil cusub uu yimaado waa mahadsantihiin hadalku intaas ku kooban yahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad anigu magaalada Columbus la dhaho waan joogi jiray 2003 waan business halkan ka bilaabay ninki aan ka gatay Asad Baldi jiray halkaas u fadhiya dadka ninki reer qoyga reer gaabaha hadda waa baxaan u malaynaya ninki kale oo ku wareejiyay Cali Xasan buu hayaa waa ka tagay marka at least xataa dad baan si maartay wali Cali Xasan hadii waxaan u malaynaya business maartay successful oo kaloo galay dadka marka wax garadka oo halkan jooga oo ka soo shaqeeyay hadda xildhibaan xareed oo kale wax badan buu ku noqnoqday Cabdiqani Sheekh Cali wax badan buu ku noqnoqday kulligii waa inaad timaadaan fadhi ku dir lama rabo halkaan inaad timaadaan war la qabaa xisaal maal inaad timaadaan wey oo dalkii timaadaan oo aad soo aragtaan oo aad ka soo shaqeeyaan oo aad marka hore horta jaaratiga ahaan iyo horumarinta iyo aad hay'adaha maartay wadankii dadku u baahanyay aad ka soo shaqeeyaan kadib marka qofku is sharci karaa oo dadku is bari karaa insha Allah ta'ala aan isu soo ducayno anaga waxaan ka rabnaa waxa weey inaan isu soo ducayno dal dhib badan oo qarax hadda maanta caawa waxa ka socda kasbaan waad aragteen hotel dhan baa la qabsaday dad badan baa dhintay weli dagaalku waa socday markii ugu dambeysay tacsina waa u direynaa ilaahay wixii dhinteen ha u naxariiso wixii ku jiro kalena allah ka nabadgeliyo maalin walba saas wey problemku iyo dhibku waa iska jiraa annaga lafteeda waana soo dumaysaan waxaad leedihiin xildhibaanaatiin laakiin midi korkeed baan ku soconaa problemku is not easy marka anoo habaarina noo soo ducay ilaahay adi nabadgeliyo iska dhahaa waxaad rabteen insha Allah waa heli doontaan adin kula waa mahadsantihiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad thank you very much